dugsiga hoose dhexe ee saxan oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdhe ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo gaasimay. Munaasabadan ayaa waxa ujeedadeedu ahayd isla markaana lagu soo dhaweynayay maamulaha cusub ee yaalanaya dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdhe. waxaana uu arrintaasi ka hadlay Bashiir oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada loo qabtay munaasabadani. وحفلات الاسكول كا سهم اسكول وحكو سارسين ان شاء الله تعالى دردرقلينتا يوصل دولينتا ماما كالوصوب يدوكسيكا halkaan iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira macallimiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdhe. cusubaanaad soo dhaweynaya insha allahu biidni illaahi kariim. waxaanu nahay guddida waayn iskuulka maadaama lagu jiro sanad dhexdii ama sanad dugsiyada dhexdii waa dardargelinta hawlaha waxbarasho. waxaa anoo ku hadlaya afka waalidiinta. waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waxa weeye macallimiinta, maamulaha, marti sharafta, ardayda. cusubaanaad soo dhaweynaya insha allahu biidni illaahi kariim. waxaanu nahay guddida waayn iskuulka insha allah iyo waalidiinta ilaahay waxaynu ka baryaynaa maamulaha cusub inuu la qabto hawshaynu u soo idmana caruurta halka u dhigato iskuulka sahal. shan caruura ayaa iskuulka ay dhigta. iskuulka marka aan ka waramo tayadiisa iyo haddii markaan dheexo waaxdan cabdilaahi ciise waan dheexo xagga waxbarashada jaranjarada iskuulku ardaydu ay maraysaa waa jaranjaro wanaagsan. dugsiga sahan la yidhaahdo anigu wasaare ahaan markaan ka hadlo dugsiyada marka la furo ee la yidhaha dugsi baa la furaya laba qaybood bay noqdaan, dugsi saqiira oo socon waaya iyo dugsi hana qaada. intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey maamulaha cusub Ismaaciil Sibiid Xasan oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo qiimaha ay u leedahay da'yarta soo koraysa. hiraalka maamulka cusub haddii aan bal eego ama himilada aanu leenahay ama higska aanu leenahay insha allahu tacaala raadinayno ama doonayno inuu ilaahay nagu asturo waxaa ka mid ah himilo ahaan inaanu noqono hormuudka dugsiyada gobolka, inaanu ballaadhino aqoonta ardayga, inaanu soo saarno arday noqota hagayaal, aqoonyahano iyo bidhaamiyayaal insha allahu mustaqbalka dhow. higsigaygu muxuu yahay maamul ahaan? inuu ardaygu helo cilmi tayo leh, caqli toosiya, tilmaamo ama taageera, xoojinta dabagalka dardargelinta ardayga, xoojinta cashar diyaarinta iyo gudbinta macallimiinta, xoojinta kalsoonida ardayga, xoojinta imtixaano laba biloodla ah, xoojinta inuu ardaygu helo tartamo, nashaad iyo firfircooni intaba waxa weeye ay ka kooban, xoojinta xaaladka ama ka warhaynta guddida dugsiga. Gabagabadii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dadaalka badneed ee sanad dugsiyeedkaasi. Khaliil Barra Uran, magaalada Burco.